أنا أقول حجس وأنا غانا وطلقي ونما ونكسن مجاهدين تي أقو قال السرين دقال قصوه دقالي تحوينا هنا وحن لها هاي ولالو وحوة اللي با ديوانا لقاقه هرهي وانا لقاقه دمين ملحتين بلا يينا أفريقيا نقول إني واللي بيو كم دافتا هم يينا نقول إني سام سام بيتهاي ده سام كان هذا قصي هذا يقول هرت حس مشرح محمد عبد الرحمن عبد الله وانا بضون ما هني كدون يا كرس كانوا كفولدي أو فيصل ربشت كم هاي نو إن لو نرجع نقول عيسى قبيح قرضو أركو كتن عيسى البان كله يعير ويا دكنا أضد كه جو ترى مذا حينا مصبي حنا وحنا لاي مصبي حيو وضن كهاي نجر رجل أدو عليك وقصعتها فرت عليك وقصعتهاي qaar kamida shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo maanta telefishanka CBA uu mikrofoonka la dhixmaray ayaa ka hadlay xaaladda xilligan uu dalka Soomaaliland ku jiro iyo sidoo kale khilaafka siyaasiga ee u dhaxeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland iyagoo arintaas ka hadlaya ayaa waxa dadoodii kamid ahaa walaalayaal waxaan idin leenahay oo idin sheegaynaa waxa dhacaya ee dagaala ee dile ee ubadkii iyo ooriyihii iyo adduunkiiba ku baaba'ayaan waa aniga cuni iyo anaa cuni baad isku dilaysaan adiga iyo hadii alle kugu roon yahay ninka maanta madaxtinimada haya kaa jooga ee mucaaridkiina wuxuu leeyahay iiga kac kursiga anigu aan kore waxa aad isku dilaysaanna waa intaa joogta arrada korkeega ee aruri ya iraba leh tala aham wax loo baahan yahay in la isku tago oo wax la isweydiyo oo nabad geliyo iyo walaalnimo iyo naxariis hadal dabacsan wixii la kala doonayo la isku sheego de lagu ma helo kursiga xabad lagu ma helo iyo dhig daata iyo dhimasho iyo xoog iyo abaafoodi lagu ma helo waxa lagu helaa nabad geliyo walaalnimo dabac sani wax isku sheeg doorashadu ayay ku dhacdaa oo lagu kala faa'iida waxa aan joognaayo intaa Soomaaliland dhisnay waa madaxweynihii shanaad adiguna kii lixaad baad tahay ku doodaysaa ciroy intaa ka horreysay ma waxa ku dhacday dhiig daatay iyo dhimasho iyo qalalaasa midna day kumay dhicin nabadgelyo ku dhacdo midba mid uga kacay oo lagu kala liibaanay oo ninka madaxtinimada doonaya uu baryad yimid wuxuu leeyahay walaalow iigu rid walaalow ii kobci walaalow ii kici walaalow ii tiiri walaalow ii toosi buu leeyahay yaa kiyo intaa leh haddii dee aad intiiba dhaafto oo tiraahday dhiig baan daadinaya ma kursi baad heli walaalkaasi wanaagsan oo nabadgelyo leh wax isku weydiiya oo u wada hadla oo isku sheega yaa taxweynahana waxaan leeyahay walaalow wax waliba de waana lagaaga horreeyay waana lagaaga damayn madaxtinimada yaynaan afrikaan noqonini waliba kuma dhaafta ah oo yaynaan noqonini saam saam bay tahay de saam kan hada ka sii adigu horta xus musharax maxamed abdirahmaan maxamed abdullahi waana wadon ma aha nin ku doonaya kursiga inuu ku fuulo dhig waa nin doonaya inuu ku fuulo nabad mar walba tallaabo kasto keenisa in dagaal iyo dhiig ka yimaado waa ninka fogaada taas waa taa dee weyna iska cadda ciidan reygii dadweynaha reygii culimada reygii rayil caalamka reygii cid walba dhigaha ka furaystay ee dagaalka dabada ka riixaya ee kursiga doonaysa inay ku sii haysato khilaaf iyo dagaal iyo rabshad iyo waxaan sharcigu barnayn waxaan tala soo jeedin lahaa in madaxweynuhu tanaasulo uu rabitaanka shacabka aniga oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Gabiley oo ah Sultan Muuse Faaruq Xubsiye waxaan ka hadlayaa maanta oo hadalkaygu daaran yahay khilaafka siyaasadeed ee maanta ka jira Soomaaliland ee dhiiggu ku daadanayo ee dhibaatada leh ee dalka u leh ee dadka u leh ee nin walba u leh waxaan idinku boorinayaa inaad dalka iyo dadka iyo ummadda iyo lafihiina iyo dhammaan waddanka Soomaaliland ba inaad u tullaan siyaasiyiinta iyo maxaanku yidhaahdaa ciddii arrimahaasi garab siinaysa waxaa kaloo saxsiyadaynayaa dadkii ku dhintay ashqaaqada ka dhacday gacan libaax dadkaana waan saxsiyadaynayaa waxaan leeyahay Allah uu naxariisto
اهل كوغي قرابدودي يا اصحاب سودي يا لمان غربودي يا دك سومالي لانبا وحن لا يسمري ايمان الله كسيو والوحن لينهي هل جوجي دي باصدا والاباصدا هل جوجي وذلك ظلم ما وذلك ظلم ما ولا ليال الله يسكن الصوره جوجي دي باصدا وذلك نبات كسو عليا والواستاد اوغيدين dowladaha jaar keenna oo yemen ka mid tahay oo maxaan ku ilaahdaa ay ka mid tahay Ethiopia oo ay ka mid tahay maxay Suuriya nabad gelyada ay wax loo soo taariibay markii dalkoodu khalqal ku ka yimid iyo dagaal ku ka yimid maanta la tiyo kale dalka iyo dalka habadina dalka u tura oo dadka u tura sidaas aan idin leenahay Allahna heediin sulun siyo ka dhacday go'da yar cisadii dhaweyd ciidanka qaranka Soomaaliland ku habsatay ayaan ka tahsiinayaa dhammaan baqaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee dambi uu badlayay nin dawal leeyahay halka doon la leeyahay isaga u daranto in la daaro ma ogola daaranta Mareykanka laana deysan ma ogoli jin ninkii keenay ba saara maanta ninkii laas aanood dagaalkii rida gala dagaalka meel uu wax ka hagaagu leeyay meel uu wax ka qabto leeyay maanta tan waxa keenay cid ba keentay waxayaan dusal laga marmare nambarka dusayaan laga dhayna gudaha loo dhaadho cid ba keentay iska ma imanoon cid inimada dagaal halganka badaa u dhiibtay ee buurta saartay ee dagaalama tiri cidaasale Faisal Cali Waraabe oo ninka awl hore muwaadinka Soomaaliland uu weynaan u haystay dharaartu eeri boodka ka soo dagay wuxuu yiri qoryaha qaata oo war dagaalama oo ragay isticmaaliye ragal isticmaaliye maynimadeena aan laayneba maynimadeena aan dubaneba maynimadeena aan doonneba maynimadeena hadda aan warna ragal isticmaaliye leedahay waa ay ragal isticmaalinay hal waxa ah xukuumada waan hanbaliyeenaya wallahi waan hanbaliyeenaya waxaan ku hanbaliyeenaya jawaab degdeg wali kama bixin ilaa imkana waxay sugeysa wax garadka reer Soomaaliland amba gar haji saado amba isaqo dhanba ha ahado amba Soomaaliland kalaba ha ahado jawaab waxay ka sugeeyaan iyaga maanta sidii ay wixii arinta dhacday markhaati looga wada ahaala inana xukuumadu ku degdegin arintaas aad baan ugu hambalyeynaya halkuna wuxuu yahay kursi dhig lagu fuulay maayo nin dhig ku fuulayna ma jiro shanta madaxweynaha hore soo qabtay dalka Cabdiraxmaan dhig kuma fuulin ciyaal dhig kuma fuulin riyaal dhig kuma fuulin siiraya dhig kuma fuulin muusana dhig kuma fuulin codba intaas bay ku tageen waa ninka cod doonayow ay furanta lay doorasho tii urrada furan ka qayb gal waad xiraysatay liiskii waad ogolaatay waad xiraysatay waxa diidantay waa maxay dharaanta liiska dhiibaysan maxaa uu liiska u dhiibaysan haddaad maanta leedii tuddu madaxweynaha la qabto xalku wuxuu yahay maanta doorashada xalku wuxuu yahay dalka doorasho ha ka dhacdo ururada doorashada wadanka ururadu way furan yihiin ninka ninka nin wax dheere waa kuma tobanka urur ee soo baxay ee soo baxay iyo saddexdii nuxus qarin ee joogay tartama kulmiye urur maanta weeyaan uu tartamaya waxaad idinku ku diidantiin labadiinna waa maxay reerka maanta garxajis waxaan leeyahay anagu garxajis waa naqaana waa tolkay waa niman wanaagsan mujaahidiintii ugu qaalisaneyn dagaalka soo wada galay axmed miraa jooga waxaa jooga ninkii jabada bal la baxay caare oo muwaadina oo shalay toola markuu la baxay yidhaahdo maamul barsanay Soomaaliland ismaayno warintay wax kala garanaysay garxajisow maanta meel adag bay arinteenu maraysay ilmaade rayal ragii maanta ninkii la oran jiray Ibrahim Koodbuur markuu Cabdillaahi askari kala baxayay maanu nin garxajis ahayn biixiyo ku hor dhintay miiska saraakiisha war miyaanu garxajis ahayn lix loo u dhintay maanu garxajis ahayn qaar ree hebel ma taagna maanta qarannimadii Soomaaliland bay taagantay qarannimada Soomaaliland dhinac kale iska wada taagnaan lahay waxaan leeyahay xisbiyada ishaysta ee isku wareegaya sidii shimbir malabta ee waddankii laaqay waxaan leeyahay naga fariista waxaan leeyahay nabada ku soo dabaala waddanka waxaan leeyahay guurtida iyo odayaasha ha loo baxo oo halka kala qabta dhalinyarada isku dhimatay
ciidan ka dhimanaya iyo inamada shacabka ee dariiqa walaalahoodu galaya hal lagu xaliyo odaytinimo odayaashu ha galaan waxa la hayaa wadanka sidii si lagu soo celiyo hana waalina ubad baan arortii u labisnaa iskuulka noo tago qurux badan hanaga dhigina guri dumay oo hana laaqina ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa oo nabad ku soo dabaala wadanka odayaashan sheegaya ha dhageysanina dhalinyarada dhimanaysa waxaan leeyahay in nabad lagu heshiiyo oo wanaag lagu soo dabaalo oo la isku tanaasulo oo waxaan u sheegayaa ciro qori laguma raadiyo doorasho laakiin waxa lagu raadiyaa af wanaagsan iyo ummada la soo jiito laakiin qori laguma soo jiito oo ma inanka maanta dhintay reerkooga sidee inuu kugu codeeyo doonsa sidee inaad ku heshaa doonsa kursiga kursiga laguma hanto qoriyo dagaal waxaa lagu hantaa madaxweynenimada af wanaagsan iyo dadkood isku xidho laguma hanta inaad kala googeyso ciro ay ka tanaasul adiga wuu ku dhaamaa odaygan maxay ahayn faysalna oo faysal rabshad kuma hayno inaa la wanaag raajicin buu yidhi isagu wixii qalad u arko ka tanaasul baan ku leeyahay ciroy adiguna oo dadkaaga u tiro madaxweynaha muuse biixina waxaan leeyahay muuse biixiyow waddanka haynaga rogin eedo aday kugu socotaa farta aday kugu godan tahay ka joog sidii madaxweynayaashii hore u soco cidda khalad tabana saa wanaag ku xali odayaasha u dir ha ku xalinin adiguna adaday bulshada reer soomaaliland dhan dhammaantood waan salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland weligiin guuleysto jiro jooga baan leeyahay doorashada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan leeyahay doorashadii xisbiyada ha la qabto ha la qabtan leeyahay doorashadii xisbiyada tawarurada inaan la soo horeysiyaan doonana dabaqa dhalinyarta gobolka gabiley waxaan talo soo jeedin lahaa xisbigan wadani oo nu annaga sida cod nagaga heli maysaan midda maad aragtay qori qaaradiina kursi laguma helo waxa weeye waxaa furan ururadii waxaa furan xusbiyada ayaa furan taalada soo galaayo dhala marka waxaa laga baxayaa in maad aragtay tartanka uu furay madaxweynuhu in la galo oo doorashada la gala taasaan war soo jeedin kuma taageeray qabyaaleed marnaba laakiin waxaan ku taageerayaa qarannimada ayaan eegayaa mar walba waxaa looga bixi karayaa waxa weeyaan khilaafkan waa khilaaf ay lasoo guuriyey oo dowladda soomaalilan loo keenay oo ay ka dambeeyaan wadamo shisheeye sida shiinaha sida al-shabaab iyo sida wadamo fara badan oo ka xun nabadgelyada iyo jiritaanka soomaalilan arrintana waa lasoo weri waa lasoo qaaday waana la keenay in maaragtay aan sidii loo burburin lahaa doorashooyinka ay soomaalilan ay shaaciseey walaha komishanku uu shaaciyey ee la qabanayo diisembar 29-keega sidii masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121